madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirada, ambaasadarka dalka aynu saaxiibka nahay ee United Arab Emirates Mr. Cabdallah Al-Naqbi, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida, maamulka gobolka Saaxil, heer degmo iyo heer gobolba, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharafii aan maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo maanta aad ahdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa mudane Muuse Biixi Cabdi uu sideeda u fuliyo inaynu taagan nahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xaliga ka jirano. Waxaan leeyahay mudane madaxweynaha balyo and thank you very much. Waxaan rabaa inaan in yar isku xidho siyaasadda qaran ee degsan ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku hogaamiyey xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shaqooyinka qabsoomay afartaa sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay uga dhigan tahay mujtamaca reer Soomaaliland. Number one, waxaad ogeydeen muddo 2010-kii dhammaadkiisii xisbiga kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu social change wax la yiraahdo ku sameeyo bulshada yeedka iyo dhalinyarada ee qarankani uu leeyahay iyo dadka mutacallimiinta ah, lana hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo bedelo nidaamka dhaqan dhaqaale ee dalkan. Waana taa aynu maanta ku taagan nahay halkana aynu u fadhina. Kow, waxaad ogeydeen dekedda magaalada Berbera maalintii ay xukuumaddu ay go'aamisay in sidaa loo bedelo dalkeenna qayladii iyo buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Maanta waxaan u malaynayaa uma baahna inaan ka jawaabo anigu mujtamaca reer Soomaaliland baa ku filan inay ka jawaabaan Berbera iyo isbedelka ka dhacay dekadeedii iyo dadka reer Berbera. Waa mid kale oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in uu sideedii u go'aamiyey in loo hirgeliyo isagoo aan waxba laga bedelin in wax lagu daro mooyaane. Labo, waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu rawayga dheer qaaradda Afrika ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Soomaaliland iyo dhammaan dalalka geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan wadamada ina ku xeeran ee deriskeenala ah iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku halleyn karay. Waxaan rabaa inaan ku sii socdo, waxaynu soo marnay intiinan inta badan mashaariicda wadooyinka ee u dhexeeya magaalada Hargeysa caasimadda ah iyo magaalo xeebeedda Berbera oo aan aragteen in maanta dalkeenu uu u ekaanayo ama u ekaaday dalalka caalamka ee dadkiisu ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baa bulshada ama ku hadlaya wasaaradda hawlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaale weynaha, waxaan ugu leenahay jasaakumullah khayran, thank you very much. Markan waxaan rabaa inaan sii wado, waxaan sidoo kale astaysan oo qorshaha miiska yaalla in aan idhaahdo lixda sannadood ee dowladda ay talada hayn doonto, si adag baan u odhanayaa soo socda, inay jiraan mashaariic aan runtii lagu aamini karin, cid aan shirabnayn, cid aan garanaynin meesha laga keenay, cid aan capacity-ga dadkeenu la rabo in lagu bedelo masalkooda aqooneed runtii ay tahay
inaanay fulin ee ay fuliso xukuumadda gacanta ku haysa. Waxaan ka mid ah dhammaystirka bilaha inagu soo socda iyo xalikajirka waddada burco iyo nayrigaabo haddii idanka ilaahay ka dhigo. Waxaan ka mid ah bilowga waddada burco fiya ool weyne tu hargeysa oo haddii lahayd ma loo socon doono hargeysa iyo burco sida qorshuhu yahay hal saac iyo labaatan daqiiqo ama wax ka yar had biidnillaahi kariim. Waxaa miiska saaran oo laga fekerayaa iminka waddooyin aanu u bixinnay haddii lahaydmo waddada suumanka Somaliland taas oo ka bilaabmi doonta ceeligaabo laascaanood buurhoodle buurhooda tu burco waana ta lagu soo afjari doono qarankan yeleydiisa iyo xisbarkiisa. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inay fahamto Somaliland waqtigeedii hadal in ku filan uu kaga dhammaaday xukuumaddani taymkeedii waxay gelisay in ficil loo rogo enerjiga dalka iyo dowladda. Sidaa darteed waxay hirgelisay dhammaan waxyaabihii aasaaska u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, hadday tahay dekedihii caalamigaha, hadday tahay eerboodhadii, iyo hadday tahay wadooyinkii waaweynaa ee aynu ugu yakaananay caalamkeenna, taas oo ay ku lifaaqan tahay shuruucdii internationalka ahayd sida insuranceka in gaadiidkeenu uu waddankeennu uu yeesho dhammaan bad iyo beri iyo hawada full insurance, kaas oo hadda ay baarlamaanka qaybahooda u xilsaaran ay gacanta ku hayaan. Dalkani wuxuu rabaa inuu noqdo January laga bilaabo sanadkan soo socda mid isagu caddeeyey sida jamhuuriyadda Taiwan inuu isku filaaday oo isagu is aqoonsaday haddii dalka ilaahay ka dhigay. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan ku soo koobayaa, waxaa ii muuqda halkaa qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka oo ka tegay salaantoodii, aad iyo aad baan u salaamayaa waabeeye iyo gurub halkaa ka muuqda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga waddani oo aan ugu hambalyaynayo dhegtaa aad loo taagay markaan idhi waxaan ugu hambalyaynayaa waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyenimadii xisbiga waddani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo lix sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha kudiga madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali walaale sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Runtii aad iyo aad waxaa u mudan ammaan iyo inaynu u mahadnaqno dowladdan walaalaanaha ee Imaaraadka Carabta oo hirgelisay eerboorkan oo loogu talagalay inay ku baxdo lacag ka badan $100 million oo dollar oo ilaa hadda ay marayso $50 million oo dollar inay ku baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta.